والله حتى غلط براجل يعني هل غلط ما غلط واحد يكره نمبر 1 وحو قلال بدن باجيرا لكن غلط هو وين اسمي وحا كاميرا ادي ان كلا قادو تانكا امسرا او غلط كاهيد وحي هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أصحاب شرفت بدن سوري هذا مركلي سوري هذا مقال كلي ولكن سعيد كنا سمعنا سوي قناتك هوسو برو ما أنت سد التايتل كبكار كرتان مركزي مقال كنا حبي كسب سيء هاي خلاصاتك أي كوكا عن أما أي سمايان يوتيوبر هذا مرك أي عصبيين أرتا لما أنت وحنا ابن آدم إن خلاص يقفنا نجمع مع دومر وبمعركة ده يعني خلاص كأن قالنا بعنا وحكبرنا هذا نجار أهان أما قاس أهان مرك أديك أت بلابس هول سيدي دون تبا أهاته يعني أديقو كلي أو مستر أهو معلن أهو مبلابي سيدو مرول بدي بلاو أهانته يوح أديقا سمينة سيئة قلتك أديقا سمينة سيئة إنت داد إيه قربكو سيان إيو يعني أو وحلو وطوصو إنتا سنبا ماركا مارك تدهدو ديات معلن أدقو سوى بحضا قف البداية قلت أو بحاجر أما قلتات وسن هلمامين هذا مركاسي دنك مارك تده وحسو ساركا ومقالديسة أما ها هذا دنك سيدا أو دادك أو يساق أو كحران ولا رقمايو أما ها هتوحو يساق أمسيني هيك ده قف البداية يوتيوبر أه أو مارك تده لغو حسابو إنو يهي ده أما أكمل يهي يوتيوبر ده أو أغو تيادة في عن een kulay waxa jira un wax markii uu dib u fiirsho u yiraahdo waa waxana deeqalada ka ahaayeen oo xilliga sadii aad sidaas aad u ogaan lahayd way fiicnaan lahayd oo kale een inta badan markii aniga aan barnaamij oo sidan oo kale aan soo diyaarinaa ama aan ka hadlayo mar walba Soomaali kali ahaan uma fiirsho waxaan sidoo kale aan u fiirshaa marka een caalamka ahaan qaladaadka youtuberada sameeyaan marka ay bilaaw yihiin oo kale hadii aad weydiiso maaragtay waxyaabo badan ku soo baxay laakiin waxa jira aniga markii aan raasiyo qodobo ii soo baxay qodobadaas markaan rabaaneyna isla akhrino oo hadhowdiin aan ku fiirino de Soomaaliya ahaan anaga hadii aanay bulshada Soomaaliyeed qodobadaas sida ay noo saameynayaan yaani kuwena creators ka ah ama wax soo muqaal soo sameeyo oo youtubers ka ah ama kuwena daawadayaasha ahba marka qodobadaas aan dhameyn kadibna adiga hal iyo laba iyo saddex adiga ilaa intay noqoto oo kulay youtuber saaxiib aan ahay intii aan helaa markaasi aan wici doona si aygana aan u weydiyo yani khaladka ay markaasi galeen inta ay bilowga ahaayeen number 1 waxa la yiri inaysan soo upload gareen ama soo sameeyin video iyo maaragtay dadka ku filan macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in video bishaan uu soo dhigo haddana bisha kale uu soo dhigo laba bil kadib haddana mar uu soo dhigo yani taas qalad oo waxa waaye aanan korineynin dadkaaga okay qofkii mashquulkiisa uu zaid u batmaahane inta badan waxa dhigi karaa baday anaga oo la aanta shacabkeena way ku badan tahay waxa waaye de qofkii u baray rab inuu youtuber noqdo waxa hadduusan maaragtay maalintii saddex video uusan soo gelin ba waaye marka yani taas horta Soomaali kulay saas uma quseysan u maleynayo in mar waliba maaragtay de uu qofka uu videoyga gaaban inuu soo gelsho videoyada waqtigooda uu gaaban yahay een YouTube ma kicinaa sababtoo ah dan uguma jirta ayaga oo watch time kooda waxay rabaan ayaga mar walba inuu kordho marka videoyada daqiiqadahoodu ay tiro badan ayaa markaasi qofka u suurtagelinaya inay dad badan ay u keenaan ama meesha ay u hayaan taasna hadii aan Soomaalinay kulay in videoyga gaaban qof Soomaali ah soo geli ma jiro yani adiga aad ay u yariyeen waxa waa videoyadeena caadi waa normal waa okay waxa la yiri mid saddexaad markaa bad audio yani cod xun qalad maan u aragnaa bad audio youtuber waaweyn oo maaragtay ii sheeg adiga ilaa intaas oo qof oo kumanaan ay daawanayso adiga 24 hours muuqaaladooda oo haddana waxaa jira bad audio ama cod xun codka la maqlaayo oo xun ama yani shucaac ka buuxo ama maaragtay dabayl ka buuxdo ama aan la maqleyn ama hooseeyo ama yani matoorka ag shidan yahay yani oo badan oo waxaa jiro maaragtay dadkana sameecadaha unbay dheerastaan maahane codkaagu wuu xun yahay sida dadka kale bulshada oo caalamka maaragtay videogan audiogiisu wuu xun yahay uga tagaay kule inay jirto uma maleynayo tan aniga mid ka soo galaayo aniga youtube markii aan bilaabayay waan dhihi jiray yani qofkii channel ku cusub fadlan subscribe saar waan dhihi jiray laakiin markii dambe aan maaragtay markaasi aan daayo of course waan dareemayaa in oo maaragtay dib u dhaca oo dhanka subscriberska oo channelkani ka socdana ay qayb ayada ka tahay oo kale waan dareemayaa laakiin taas yani wax oo toos aan ugu bareere waaye in oo maaragtay
aan ka duwanaado channelada kale oo maaragtay marka oo de qofku uu soo galo un subscribe fadlan saar hadii ay taa marka kuugu horeys gambaleerka furadaas wada yeereys maaragtay xogaa dadka maaragtay daas dhigahooda wax yar inaan ka nasiyo taas waa waxaan ugu bareeray oo kulay intii ay dhimeysan hadhinto aan dhahay balse aydana sidoo kale of course qalad way tahay waxa muhiim ah inaa qofka aad xusuusiso in channelka uu subscribe saaro hadda marka tii aan ku soo xusuustay waxaa dhiman maaragtay channelka hadda 100,000 oo subscribers inuu gaaro 6,000 kaliya marka 6,000 ma geen weynaysiin go macnaha in oo maaragtay channelkaaga waxyaabo badan oo kala duwan inaa soo geliso maanta inaan fashion ka hadasho beri maaragtay ii sheeg adiga makeup ka hadasho saadanba safar maaragtay aad aado aad maaragtay aad ka sheekeyso dee wixii yacni aad ka dhigto dadka qofkii maanta oo kuu soo raacay safar beri haddana inuu wax kale kugu arko saadanba inuu haddana wax kale kugu arko ugu yaraan yacni adiga in wax oo isku dhow adiga in lagaa helaa fiicana laga wadaa micnaha aadan toos u kala baraarin hal wax un inaad ku taagnaatid laftirkeeda laga fiican yahay waxa fiican inaad flexible noqoto marba un adiga waxo kale oo duwan laakiin toos aan kaaga duwaynin wixii adiga aad ahayd oo dadkan ay horumar ay u dareemi karaan oo kale inaad sameeyso ayaa aydana sidoo kale aad iyo aad u muhiim ah intaas ay ahaayeen kulli markaa lixdaas qodob ay ahaayeen lix qodob oo maaragtay Google markaasi markii aan weydiiyay oo ii keenay anigana aan is dhahay bal Soomaali ahaan la fiiri maxaa markaasi aan isaga midnahay iyo maxaa kale kulli aniga iska bilaabayo YouTube markii aniga aan bilaabayay iyo hadda qaladkayga muxuu yahay kulay waxyaabo badan way iska jirayaan oo yaryar laakiin qaladkayga wuxuu noqonayaa in oo maaragtay aan yacni waxyaabaha aniga iigu jiray darteeda oo aniga aan islahaa ummadaada Soomaaliyeed la wadaag ama u bandhig aan islahaa iyo yacni inaan aad aan u aaminsanaan islahaa yacni waxyaabahan aad hayso hadii aad dadka aad u bandhigto aad ay u jeclaan doonaan yacni waxay noqon doontaa in channelka uu hay u noqdo taasta aan isdhihi jiray aan ku qaldanaa macnaha oo waxay ahayd inaan islahaa macnaha dee adiga wax walba ka iman karo marka taas aan dhihi karaa horta aniga qaladkayga wuu ahaa of course aydana sidoo kale qalad ay dhinac ka noqon kartaa waayo markii aniga aan channelka aan kusoo biiraayo waxa ulajeedada waxay ahayd in oo adiga muuqaalo fariimo ah short films wax yacni aad u qurux badan un markaasi in dadka aan usoo xulo aan u keeno oo anigana aan islahaa yacni taas beddelkeedana aan dadka aan ka rajaynayo in maaragtay taayar aad iyo aad u fara badan laakiin adiga de markii aniga in cabaar ah inaan wax soo gudbiyo aan dadaalo oo dadkii aan wax u keenay noqoto saas yacni runta markaasi aan ogaaday of course oo de ma jirto cid gooni aniga aan ku aadaynaa markaas laakiin runta oo waxaan ogaaday calaashan wax mar walba uma dhacaan sida adiga aad rajaynayso ama aad isleedahay ama aad dadka aad ka filayso laakiin waxa mar walba weygeeda kale ay maaragtay ay kulay ay yeelan karaan de YouTubena waxa waaye ma yacni aalad oo ma ahan u samaysan dadka quality-gooda markaasi inuu kala qaado u samaysan maaha dee qof waliba wuxuu yahay iyo siduu u muuqanayo iyo wixii uu soo gudbinayo dadku way arki karaan laakiin yacni Soomaali ahaan iyo adduunka ahaanba haddii ay noqoto YouTube dee waa dadku meel ay u siman yihiin qof waliba wuxuu rabo soo gelshaa ayadoo maaragtay dee muuqaal intaasoo milyan oo lacag ah laga bixiyey soo gelshay ayaa waxaa dee ka daawasho bato ama ka xiiseyn bato qof keligiis meel iska fadhiyo oo maaragtay hadduu doono ii sheeg adiga kubad qolkiis ku dhex ciyaaraya marka taas waa taas kulay marka waxaan samaynaynaa marka door call aan samaynaynaa oo aan maaragtay aan kula xiriirayo dad asxaabtay ah oo youtubers aan isku dhownahay ayagana bal aan weydiiyo hal ama laba kulay wixii qalad ah inta aad YouTube aad ku jirtay bilowga oo kale markaa ahayd qalad ama yacni wax oo qaladaad ah adiga aad samaysay oo xilligaas laakiin caadi kula ahaa oo gadaal markii aad u fiiriso adiga aad dareentay waxaani dee qalad ay ahaayeen oo kale aad isdhahayso waxaas markay ku aadanaadaan ama ha ahaadaan wax oo dhanka quality-ga videoga samaynayso codki iyo dhan waliba ama adiga personality-ga waxa aaminsanaad iyo waxa doontaba ha ahaato yacni qaladkaasa hal marno iftiiminaysa ma fahantay oo wax markaa dib u fiirsid aa isdhahaysid waxaan haddaa hadda ogaan laheed oo kale waa bedeli laheed oo saan kuma celin laheen kaamirada labo
أنت سدح أوكي أوكي تبي أنا أقرت شعب مارك شعب هذه هذا وما سنت هاي وحوى أنت إكسبرينس كأي إن الوضعيت أنا بقول لك السلو أي أي برا ها ها مارك واحد نوشك حل قلط يوتيوب يعني سميسي أو مركا دي بعده في رسالة سده سو يعني وحن أسمي أنا يعني وح سكوت صعب سنادان مقال كذا وحكله إن وح آمن سناد يعني وح دانتين خان كرتها ولكن هذه دي بك أوجاتي هذه أنا لو ذاي كرت قرار قدم قاتيرة لكن خلاص قوين أسمي وحكم لا قف عن جرنين أم قف عن وح وهي أراقون إن أنا عن قرب ويتستو أما عن مركتي أما عايش أنا شقي قف قسم عن جرنين وح وياه وديب وقف ما عندنا أوكي كلي أنا جاهنت إذا واحد جرتي واحد فني أو يقول عمر يو واحد أنك مثلا وقلت أها أرجع أدي أنك لقادو تانك مثلا وقلت كهيد واحد يوتيوب ده شو قليه وين قف قصة أي أركيشو ما أقوم برامج كان لي هذا الجريدم كيو وحيلا الجريدم كو وكل شقية وحيلا ما أقول مركا ما لك فني وحيلا waxaan arkay muqaal aan aanu daawanay muqaal kale bendid iyo ugu yiri ariya YouTube ku waa landere waas ka soo gelinay recommended player miya harif waayo waa orday luqad tigay qow camera aan la soo baxay anaan calay adoo soo geli saaxiibka مكتو قرن واحد عيطة لا كما قرن واحد بالكي تابس اه ميال واحد تام نايلة وايش كسو قلي انا وعبار اذي لبسا عملا كسو قريت بعدين في انا جيجا واحد سلايا نيو قالك حتى واحد في سنو زاي مقراج اللي ركومندر كسور اذي لفتر كاقر ركومندر مقوقو سور نو زايبا انا وكو يحقال ركومندر كو داي marka walaal ani gaahantay waxa way taas waxay iga baxday markaan tan waatan muqaal aan sameeyay kulli waxaan lagu jabin muqaal oo barta okay adiga inta kore sadan waxa way waxaan imu dhaqaaq dadka ma daawadaan un bay ka ahay ha diwaan ana saaw iska yaa hoosad kusoo qorto sidoo kale comment ahaan qaladka adigana aad maaratay gashay oo dib aad ka ogaatay si oo kale markaas dad kalena ay war karaan oo ayagana ay ugu faa'iideysan karaan dhamaantiin aad iyo aad u mahadsantiin inshaallah inta muuqaalka aan kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa